booliska ciidanka booliska Puntland ayaa beeniyay in uu ka tirsanaa ninkii isku qarxiyay gudoomiyaha gobolka Nugaal, Allaha u naxariisay qarax ka dhacay halkaas ku dhintay saraakiil kale. Maxamed Bootaan ayaa warbixintan eegaya. Afhayeenka ciidanka booliska Puntland Cabdiwaaxid Cabdulle Muuse oo ka jawaabay hadal baryahan isla dhexmariyay, kaas oo ahaa in gudoomiyihii gobolka Nugaal qaraxii uu ku geeriyooday oo isku qaraxiyay askari ka tirsanaa ciidanka booliska Puntland. Afhayeenka oo garab istaagsanaa askarigii la lahaa uu isqarxiyay ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu been yahay, isla markaana ay warkaasi baahiyeen dad doonaya inay ku ciyaaraan sharafta booliska Puntland, isla markaana warkaasi uu yahay mid sal iyo raadba toona aan lahayn. Inuu ahaa ninkii isqarxiyay oo gudoomiyaha gobolka isku qarxiyay, hadda ka horna la shaqayn jiray ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada jeneraal Muxyiddiin. Arintaas waxaan leenahay hubsimo halbaa la siistaa, arin jirta maaha, arin maragmo doontaa weeye. Cabaas waa kan dhinacayga taagan, mana dhicin, waa nool yahay, ma dhiman, shabaab ma aha, isma qarxin, wax jira arintaas maaha. Wax ciidanka booliiska loo nisbeeya ma aha, wax jeneraal Muxyiddiin loo nisbeeya ma aha. Jeneraal Muxyiddiin jeneraal waxa weeye taliyaha ciidanka booliiska, waa nin mas-uul sare oo dowladda Puntland. Xasaanad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, halgamaa weeye. Waa nin habeen iyo maalin shaqeeya oo shaqadiisa ka adag. Waxa weeye marka in maaragtay arintaas maaragtay la wadwado dadkeena, in dadkeena si dadkeena loo kala qabsho dhibaatooyin u yimaadaan, waxyaalaha noocaas oo kale in saxaafadda la geliyo ama maqaadaha lagaga shakaysto ma aha. Waa inay dadkeenu ka digtoonaadaan waxyaalaha noocaas oo kale, wax caqli geli karana ma aha. Mar labaad baan ku celinayaa, waa kan Cabaas dhinacaygu taagan yahay, ma dhicin, wax jira ma aha, waa hadal war xun oo lagu waa'ah. Halka waxaan ka soo jeedinaynaa wacyigelin iyo awaamiir dowladdu bixisay. Waxaa la doonayaa in loo hoggaansamo awaamiirta ay dowladdu bixisay, in lala shaqeeyo ciidamada amniga. Hameenkii waxaa la soo rogay Bandow, waxaa la rabaa Bandowgaas sida uu yahay inuu u dhaqangalo. Waxaa la doonayaa shacabku inay yeelaan awaamiirta ciidamada ay bixinayaan iyo amarka dowladdaba inay bannidaan meelaha ay ka mid tahay marka laga reebo isbitaalada iyo farmashiyaasha. Inteeda kale waa Bandow. Waxaa la doonayaa marka in arintaas ciidamada lagala shaqeeyo, shacabkuna ay u hoggaansamaan arintaas. Cabdisalaan Xasan Xirsi ku jir gudoomiyihii gobolka Nugaal ayaa u geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday bishii aan ka soo gudubnay. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegtay inay ka warhaysay qaraxii uu u geeriyooday gudoomiyihii gobolka Nugaal ay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay ee maxkamad ay soo istaaji doonaan. Wamaasatahay Bootaane, wararkii ugu dambeeyey shabeellaha hoosena haddii aan la eegno, iska horimaad ayaa halkaasi ka dhacay maanta degmada Walloweyn, waxaana ku dagaalamay milishi beeleedyo hubeysan. Waxaa la soo sheegay in khasaare uu ka dhashay magaalada Walloweyn ee dhaca koonfurta gobolka shabeellaha hoose, waxaa saaki ka dhacay iska horimaad u dhexeeya laba milishi beeleedyo wada dega halkaasi. Dagaalka iyana salka ku haysay muran ka dhashay isbaaro lacaga laga qaado, sida dadka deegaanka inoo sheegeen. Waxay dadka deegaanka inoo sheegay inay jiro khasaare, dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda tirada dhimashada waxaa la sheegay in 6 qof ay marayso dhinacyada dagaalama. Sidoo kale goob joogyaal halkaas ku sugan waxay sheegeen in iska horimaadkan ay weli uu qeybo ka mid ah magaalada si goosgoosa kaga soconaya, rasaasna dadka ay maqlayaan. Ma jirto cid kala dhexgalashay milishaadka halkaasi ku dagaalamaya degmada Walloweyn ee shabeellaha hoose, waxaana la sheegayaa in waqti walba dagaalku uu sii xoogaysan karo. Dad badan ayaa ku xaniman xadka u dhexeeya dalka Jabuuti iyo weliba maamulka Soomaaliland markii ay dowladda Jabuuti ay xiratay xadkeeda kadib markii dalkaas Jabuuti laga helay fayraska corona. Wararkaas waxaa eegayaa wariyaha Cabdiqaadir Jakarta. Shacab u dhashay waddanka Jabuuti ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhibaato ka haysata magaalada la yiraahdo Looya Cadde oo ku taalla xadka markaasi Soomaaliland iyo Jabuuti u dhexeeya, kuwaas oo la sheegay in halkaas ay ku go'doonsan yihiin. Dadka cabanaya oo badan dumar ayaa ku xiran magaalada xuduudka Looya Cadde oo ganacsi u aada dhinaca Soomaaliland, waxaana dowladda Jabuuti ay ka codsay inay dhibaatada haysata degdeg wax uga qabtaan oo loo ogolaado in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa dalkeeda ay kaga dhawaaqday bandow 2 toddobaad soconaya si looga hortago faafidda COVID-19, waxaa iminka ku suganahay muddo 5 habeen ah iyo 5 dheera xadka Looya Cadde. Warna ma hayno madaxda reer Jabuuti, waxaan leenahay nin walba dadkiisa uu qaabilay in aadna qaabishiin oo aadna timaadiin oo aadna aragtiin oo waxna weydiisiin
maxaad u diideen inoo dhageysanaysaan waxaa sidaasi tiri mid ka mid a dadka halkaas ku xayira loogu magacaabo sucaada dahri jaamac dalka jabuuti dadka cudurka corona virus uu ku dhacay waxa ay gaareen 40 qof iyadoo 2 qof ee ugu horreysay ee laga helay cudurka ay ka bogsatay lana fasaxay islamarkaana la geeyay xarun karantiil oo ku taala gobolka leelada carta ugu dambeyntiina la fasaxay waxaana jabuuti ay ka mid tahay dalalka dariska la ahaa soomaaliya kuwaas oo la tacaalaya inay ka hortagaan faafidda cudurka corona iyagoo sameynaya wax kasta oo loo hortagi karo duruufaha keeni kara in uu dhaco ama dad badan laga helo cudurkaas oo ku sugan gudaha dalka jabuuti waxaana dadkan cabashada muujinaya ee sheegeen in dowladda jabuuti laga baahan yahay inay gurmad usoo sameyso si ay dalkooda ugu laabtaan wagaaga wararka coronavirus taanan ka bixinaya soomaalida ku nool yurub waxaa la sheegayaa markan muwaadiniinta u dhimatay ee cudurka covid 19 markan inay gaarayaan 40 qof oo dalalka badi ee yurub dhaca soomaalida ku nool cudurkan si baan u saameeyey warbixinta ugu dambeysay wariyana shukri ayaa soo koobisa xanuunka covid 19 ee u dhaliyo coronavirus ayaa faraba aan ku haya qaar ka mid ah soomaalida ku nool qurbaha gaar ahaan kuwa ku nool yurub oo aada cudurkan u dilayo dalka sweden iyo britain oo keliya waxaa xanuunkan uu geeriyooday dad 40 qof ku dhow oo soomaali ah iyadoo ay 10 kalena ay la jiifaan sababta ugu weyn ee kiisaska cudurkan ku badiyey ayaa lagu sheegay in inta badan ay soomaalidu wada degan yihiin ama ay isku tagaan ama ay xaafadaha isku soo booqdaan arrintan ayaana waxaa hadda ku baraarugay dowlada ay ka mid tahay dowladda sweden oo bilowday barnaamij si toos ah looga wacyigelinayo soomaalida halista faafitaanka caabuqa faafitaanka cudurka coronavirus dadka caanka ah ee soomaalida ee yurub ugu geeriyooday coronavirus ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya nuur xasan xuseen nuur cadde ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka soomaaliya iyo kooxdii batroolka cabdiqaadir maxamed faarax biriq iyo dad kale jigjiga xaggaas haddii aan eegna se mas-uuliyiin badan ayaa la xiray kuwana waa la baadigoobayaa ismaamulka soomaalida ethoobiya ayaa doonaya marka in isbeddel ay sameeyaan wararka laga helayay magaalada jigjiga ee xarunta ismaamulka soomaalida ethoobiya waxaa sheegay in la xiray madaxii hab-maamuuska iyo weliba madaxii hab-maamuuska madaxtooyada maamulka dowlad deegaanka soomaalida kaasoo lagu magacaabi jiray cabdiqaadir sheekh axmed bisle sidoo kale wararku waxay intaa ay ku darayaan in la xiray madaxii hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka soomaalida cabdi caadil kadib markii xilka laga qaaday xilka qaadisna lagu sameeyey arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli inta badan xilalka laga qaaday xubnihii sarsare ee hoggaanka nabadsugidda ama hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka islamarkaana la magacaabay xubno cusub sababta tallaabooyinkan loo qaaday ayaa ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin waxaana la filayaa in maamulka ay faahfaahin dheeri ah ka bixiyaan go-aanada shakhsiyaadkan xabsiga loogu dhaadhiciyey iyo kuwa xilka laga qaaday iyo kuwa la baadigoobayo dalka ethoobiya oo badi hadda isbeddel weyn uu ka dhacay ayaa maamulka ismaamulka soomaalida ethoobiyana waxaa qeyb ka ah meelahu isbeddelku ka dhacay boosaaso halkaas haddii aan eegna se wararka aan ka helayna waxay sheegayaan in koox dhalinyaraha ciidamada ammaanku ay qabteen gaar ahaan xubno loogu shakiyey ka mid ahaanshaha daacish iyo al-shabaab kadib markii ciidanka ammaanka ay howlgal ay ka sameeyeen ila wareedyo ku sugan boosaaso xarunta gobolka bari ayaa waxay sheegayaan ciidanka nabadgelyada ee puntland ee b f ta la yihaahdo howlgal xalay ay ka sameeyeen magaaladaasi ay ku soo qabqabteen dhalinyaro lala xiriiriyey ka mid ahaanshaha daacish iyo al-shabaab ciidamada ayaa galay xaafadaha ay degan yihiin dhalinyarada dhalinyarada howlgalkaasi lagu soo qabtay waxaana la sheegay in mid ka mid a xarumahaasi ay waa mid ka mid a xarumaha magaalada boosaaso laga soo qabtay dhowr koox dhalinyaro ah askarta ayaa 10 dhalinyaro ah kala baxay guryahooda kuwaasoo la sheegay in askartu mid mid ay u baarayeen su-aalo gaaran ay weydiinayeen magaalada boosaaso ayaa waxaa saaray bandow ka dhaqangalay 1 bisha waxaana madaxweynaha maamulkaasi puntland saciid cabdilaahi dani ujeedka xayiraadani uu sheegay inay tahay mid la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada puntland iyo sidoo kale in lagu yareeyo faafidda cudurka covid 19 muxdiin axmed muuse taliyaha booliiska ee maamulkaasi puntland warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada howlgallo joogta ay ka wada magaalada boosaaso sidoo kale ay soconayo baaritaano ku saabsan
dhalinyarada la qabtay iyo waliba sidoo kale guud ahaanba magaalada nabisugida Puntland ayaa waxaa dhowaan ay soo bandhigeen sawirro iyo shakhsiyaad ay sheegay inay ka tirsiyeen shabaab Daacish isla markaana ay ku soo qabteen howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen mid ka mid ah xarumaha gobolka Bari ee Boosaaso. ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa kordhiyay baaritaanada ay ka sameynayaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe tan iyo markii uu bishan bilowday garow ka dhacay qarax ismiidaamin ah sidoo kale Boosaaso ay ku sii kordheen dilalka ay badi mas-uuliyadooda sheeganayaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada Puntland. Waagaaga markan wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa cudurka COVID-19 iyo waliba saameynta caalamka ugu yeeshay warbixinadii ugu dambeeyay la soo saaray. Warbixinadii ugu dambeeyay la soo saaray waxaa la sheegay in cudurkan markan kor u sii dhaafaya 1 million oo qof dadka uu soo rito viruskan, waxaana la soo bandhigay wadamada sida ay u kala saameeyay tirada wadda walba laga soo xileen. Tirada uu soo rito viruska COVID-19 ayaa iminka waxay gaartay guud ahaanba caalamka 1 million oo kiisas ah sida laga soo xigtay tirakoobkii ugu dambeeyay ay soo saartay jaamacad ku taala Mareykanka. In ka badan 53,000 oo qof ayuu cudurkani u dhimatay, halka 110 qofna la sheegay inay kasoo caafimaadeen viruskan, sida warbixinta tirakoobka lagu shaaciyay. Mareykanka ayaana hogaaminaya tirada guud ee dadka uu ku dhacay xanuunkan dhimashada badanna sababay dalkaasi, taasoo la sheegay inay ku dhowdahay 600,000 oo qof. Dalka Spain ayaa shalay keliya waxaa cudurkan ugu geeriyooday dad gaaraya 950 qof. Dalka Hindiya ayaa isna qayb ka meelaha ugu nugul warbixintan la soo saaray oo si baan cudurkan u saameeyay. Wasaaraha waddankaasi Hindiya oo muuqaal iska soo duubay oo kula hadlay muwaadiniintiisa waxa uu ka dalbaday in ay yarayaan dhaqdhaqaaqyada badan si looga hortago viruskan. Hindiya ilaa iminka waxaa la xaqiijiyay in 2,000 oo kiisas ah oo horle laga helay. 53 qof ayaana la sheegay in cudurkan gudaha Hindiya ay u dhinteen tan iyo markii viruskan uu gaaray. Dalka China waxaa hoos u dhacay tirada dhimashada ee kiisaska cusub ee waddankaasi laga helayo. China ayaana asal ahaan cudurkan uu ka yimid markii dabyaaqadii bishii December sanadkii hore viruskan uu kasoo bilowday oo hadda laga joogo muddo 3 bilood. Waxaa la sheegay in China ay ku guuleysatay xakamaynta viruskan, waxayna yareysay kiisaska cusub iyo dadka u dhimanaya. Dhimashada cudurkan guud ahaanba caalamka ayaa hadda u muuqda mid sii kordhay, waxaana cudurkan iminka guud ahaanba caalamka dadka u dhintay lagu sheegay warbixinta inay gaarayso 53,000 oo qof. Haddaba tirada dhimashada dalalka viruskan uu saameeyay ayaa la soo saaray. Waxaa ugu horeeya uguna badan waddanka Talyaaniga, waxaa ku dhimatay 13,901 oo viruskan uu sababay. Waddanka Spain 10,000 oo qof ayaa warbixintu sheegtay, waa 10,348 qof in ay u dhinteen cudurka COVID-19. Mareykanka ayaa saddexaad ku jira, 5,911 qof ayuu sababay viruskan in halkaas ay ku dhintaan. Waddanka Faransiiska ayaa isna qayb ka ah 5,338 sida lagu xusay warbixintii ugu dambeysay. Waddanka Ireland 3,606 qof ayaa ku dhimatay. Waddanka Britain aad u yaryahay marka loo eego wadamada kale, waxaana ku dhimatay 2,962. Waddanka Netherlands 1,341, halka Jarmalka uu marayo 1,107, Belgiumkana 1,011 qof. Warbixinta ugu dambeysay ee jaamacadda Mareykanka ku taalay soo saartay oo caalamka dhan la sheegay in cudurkan COVID-19 uu gaaray 1 million dadka uu kusii dhacayo, laakiin Afrika warbixintani kamaysan muuqan marka la eego Afrika ilaa hadda kiisaska laga helay aad u yaryihiin.